مدرسة قدومية قدومك شرفت له مرت روحان وتعسدين يا حلوان قافو وحاس كيسي الله ونحر السجنات فردوس الله كورا وكل ما تدل كندا يا نتعسدين يا مرت لواب وحان قاد وخم هاي حلوان كوالاكي نهاية بورو بابع علوس ايجاري يا إذن قاد وخم هاي أسانا أنا وحان إله وبريا إلو عاصمات تاماسيو وإلهي وبوغا ديو ووحيا الله الجوكترة حنوك بضان معلو والبا يساعد والبا دقيقة والبا يحل والبا أقول دوغ وانا هاي ومخاتي عن كنا وحان روا دوغ دا توسين أو قلو انتان دوغ دا انا توسو سي قلين وحان روا انا كور مريا حلقة دبوا حلوانا وشرفتا لك وحان روا مكور انا حسوستان انا كو دارتين دستوركا كملغارك هي جمهورية فدرالية الصومالية. إنه دي سارية هي واجبات قرن ودستورية. إنه دلت المرأة حالات آدو أدك ظروف آدو أدك نو مرأة. إنه دي كيال باية هي إنها تقرطان تنت شخصية دلت قود قرنك إنها كلا قرطان. مركا حتى سوء قد بو فانو سوء الله لنا حالات أمني قدك كار عامو حنك بالله يا بيالة المقدشو وآه حرمتك دولد جمهورية فدرالية الصومالية أنا عاصمة الجمهورية الفدرالية الصومالية. أنا كما شاكين أن الدولة عبد الله يوسف، كما شاكين أن الدولة الشيخ شريف الشيخ أحمد، كما شاكين أن الدولة حسن الشيخ محمد. بارلمان كتوانا دوحة ودورتي، مدحينها الجمهورية الفدرالية الصومالية إيد فبروري، محمد عبد الله فرماجو. وأنا أنصحي في وزارة الصومالية حسن علي خيري. واجبات أنا نصارى ودستوري وشقايا أنا معها بارلمان كأنه صوب أمني. بارلمانك الشقدي سوى صدح قرب قرب كواد وحوى المتلاد وحوى المتلاد شعبك لا صدر تيدينا لا صدر شعبك وجود صومالي هذا يوم متلاد تلاوات وحوى يعيل حسابك وحوى الحساب تما حكومة دور تي مدحوينه وأدك السيجي يهالاك للدول الدولة ده تصدحات وحوى أنها شرع الدجن وحوى الدجن شروع الدرك وحوى أيضا من أي أمن الدرك هذا يدولة هي هذا الله وطل هي هذا جمهورية فدرالية الصومالية أيك للدول. بدحوينا جمهورية فدرالية الصومالية ما كنا هرب ماله برا ما كرتيسا. وهو بلقاد بلقاد وين؟ بلقاد كيسو أول رئي مدلل وصل الجدوى ده إنه كسر جو جوين يا شباب. لا وصلنا واحد كهري وين واركنا. وحياري أقفتين دولة دي حسن الشيخ محمود الدولة دي الشيخ شريف إن ما شنو هذا الشيء كام دبتوه كده عي. دبي دافع لهايان دليل يوانافع لهايان وايد تجار. عند الله حساب تميه وما تهورت على النهاية ومدحونا الجمهورية الفدرالية الصومالية يرجع وزارة حصل على خير حكومة صحيح قفتين الجدة هو الرئي لو كان هو حائر مدلع وصل قدوه ده إن الشعب صعب جريان إن سكد عشارة صعب جريان وهو هو الرئي لكان هو حائر حسنة مجال المقدسة وحال سكدر إذا ما ترى بدن وآد وترى بدن إذا ما رأست ترى بدن وحائر النقدين واحد انتي يوحد عوا يوحلك العيري كذبنا هيأدي نو السعودي أهاد وصل السأمن يقرر كأهاد عيال البابيجي إذا ما أطوا برا ألف جروب ينوعيك للدولة أطوا برا لبيانك على الشباب وحال غد يجي بوليس يوم أنا أطوا برا نسيت بوليس كه وحنا صعنا بوليسكو إلى أطوا برا يهين شروع لا ينام في تكسر الله وضع ما يصير الله وضع تيو خلق خلق الدمبيات كه إذا ما ده أدنى وصودنا أطوا برا يهين حتى على وين كيران إرفريان هولا جارة هولي عيال سلاح جري يلا السياسة بينيو والله مشغولي إلا لا تقال بشباب محله مشغولي وحاله مشغولي إلا ترجع كذا سياسية الصومالية وحاله ورانا عبد الرحمن عبد الشكور وحاله ودر أيضا قرن الصومالية يا الأولى المشا إلا هذا جد كهلا عد بارتين ملح ذكي لله إن عد لغة حساب تمام مجد وحاله ورانا عبد القبدي سنة عبد القبدي جورجيسا إلا هذا نفتح بارتين على مايا ولو حق رسمي هو حقوه أنا بدعمنا الجمهور تفضل راكي الصومالي جد كهلا لدري حقتي هيان جودي لا ولا أقل برمة وصاري مركي أوت تجين إنه هري استاي أرين تاسو فول حمقوا عدالة ده يا إيران تا حسنة ده إشرفتا برمة كا جمهورية فدرالية الصومالية بعدين هو بلنقا لي وبلنقا تسانكو إن أمريكان دورين هني إدي سوشيك تا شباب إلا سين أيو أول مرين إلا هاد أول مرين لسيا شباب سوشيك تي ما هينو وعوش هاي كوري لا قرحي إنه دسيو كوري لا دسيو لا قرحي ولي ما هينو وعوش هاي إد أول إدي الشباب فكر كنتا إنه هلي دون تو من جليا طبعا تاسنا ولا واي واحد في الإمارة إنت أصبر كان كيو قد بو مجالنا مقدسه هذا عنكو سوغنا
markii labada kun iyo lix iyo tobanka doorashada ka dhacaysay amniga doorashada ku aalaysada ahayd waa la ogaa. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo toota waxay noo jirtaa baarlamaanka soomaaliya u jirtaa wax ka yar toban talaabo. Waxaa galay nabadiidka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya la dagaalamayay ayaa galay. Waxay ku galeen qaarkood oo aad aragteen in la adeegsanayo oo ceelgaanta loo adeegsaday oo madaxtooyada qaabkeeda loo adeegsaday dareeskii ciidanka qalabka siday oo al-shabaab gacanta u galay oo ahaa dareeskii ugu dambeeyey ee hadda la bixiyey. Cidda ugu xisaabtay ma laha. Hubka iyo rasaasta iyo logistikada iyo dareeska ciidanka waxaa laga iibiyaa al-shabaab. Cidda lagula xisaabtamaana ma laha. Mas-uuliyaddaas ciqaadaana waa la leeyahay, waa la la'yahay. Madaxweynaha mar walba wuxuu xirtaa tuuto. Inta nooca tuuta uu ka yahay tuutooyinka laga xirto ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. Mar walba wuxuu tagaa wasaaradda gaashaandhigga, mar walba wuxuu iclaamiyaa dagaal joogto ah, wuuna ka soo laabtaa. Waxaa la qaadaa oo la iclaamiyaa in weeraro degdeg ah lagu qaaday al-shabaab goboladana laga xoreynayo. Lama gaadho afgooye, waa laga soo laabtaa. Hubkii rasaasta la qaadana tuulooyinka iyo degmooyinka ayaa loo soo banayaa, waxaa loo hibeeyaa ciidamada al-shabaab, taasoo ah in dowladdan aynan daacad ka ahayn inay la dagaalato al-shabaab ee ay u gacangelinayso hubkii rasaastii isaaladii ee lahaayeen ciidanka qalabka ee soomaaliya si dambena ay u gacangelinayso xeryahan ay u soo faarujinayso. Arrintaasi ilaa hadda lagama xisaabtamo. Baarlamaanka la eedeynayo markuu xisaabtan bilaabayna waxaa la leeyahay amniga ayuu gacanta ka saaraya. Sideed bilood baarlamaankan ma shaqaynin, khilaaf dhexdiisa ayaa galay. Lix bilood wuu maqnaa, hadduu shaqo ku soo laabtay. Shaqada ugu horeysa ee hadda taagan, amnigii qaranka waxaa loo adeegsadaa siyaasadeen, waxaa lagu argagixiyaa saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxaa lagu weeraraa siyaasiyiinta, waxaa lagu weeraraa xukuumadda dhexdeeda, waxaa lagu weeraray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaa lagu weeraray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa xabad maalin ay ka dhacaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana fulinayay ciidamadii lasku daray ee nabadsuguddii iyo booliiska ahaa, cid mas-uuliyaddeedii loo xisaabeyni ma laha. Waxaa sumcadda laga dilay oo laga baabi'iyey sumcaddii ciidankii booliiskii ee loo yaqaanay ciidanka dhisnaa sanado badan ayaa la baabi'iyey oo sumcaddiisa laga dhigay ciidankiista dilal gaar ah fuliya, ciidankii ahaa ciidankii ilaalinaya sharciga. Mudane guddoomiye, su-aalaha isweydiinta mudan waxa weeye, ciidamadii lagu tababaray xerada imaaraadkii tababarayeen kun iyo dhowrka boqol ahaa ilaa hadda waa la weeraray dhowr boqol kun iyo xoogaad ahaa waa la weeraray, wax dhintay, wax araray iyo wax ubkooda shaabka iibiya ayay noqdeen. Meela ku dambeeyeen ilaa hadda lama yaqaana qaarkood. Arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan rasmi ah oo madax bannaan in lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xaaladda dadka uu marayo, xaalad aad u qalabsan buu marayaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa isku hayaha dalka. Maanta aan taagan nahay waxaa baaqday shirkii amnigii qaranka. Dowlad goboleedyada waxay xiriirka u hakiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkoodii bay dhawa waxay soo codsadeen, waa looga baxay. Dowladda sacuudiga waxa ay bixisay wasaaradda gaashaandhigga ay siisay kunteenaro saad iyo huba. Waa loo diiday ciidamada dowlad goboleedyada iyo daraawiista iyo booliiska iyo dadka la dagaalamay shabaab inubkaasi la siiyo, waxaana lagu haystaa kunteenarada xamar. Waxaana loo hibeeyaa oo si hoose iyo si dabanba suuqa loogu iibiyaa hubkaasi oo soo galay kuwii ugu dambeeyey ahaa lagu iibiyaa suuqyada magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, ma aha markaan hadlayno inaan dhiirigelinayno al-shabaab. Al-shabaab waxay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Shacabka Soomaaliyeed wax ka qorsan ma laha. Dadka aan ka hadlayno waa dadka canshuurta shacabka ka qaadayaan, waa dadka guryahooda la baabayo. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho hadda aan ku sugannahay, xaafadda Hurwaa, Daymiile, Yaarsiid, dadka waxaa seexiya habeenkii oo amarada bixiya ciidamada al-shabaab. Waxaan ka sheekaynaynaa inaan ka hadalno waxyaabo waaweyn iyo gobollo kalaan ka hadalno. Mudane guddoomiye, dalkii wuxuu taagan yahay kala tag. Shirkii amniga uu baaqday, shirkii loo yaqaan SDRF-ka ee looga hadli jiray New Deal-ka ee ka dhici jiray bilaha ra-iisul wasaare ra-iisul ku-xigeenka guddoomin jiray wuxuu ahaa 18 bishan inuu dhaca, isagana wuu ka baaqday xalali ka dhici jiray. Shirkii loo yaqaan BSG-1 ee hadda arrimaha political inclusive-ka looga hadli jiray arrimaha gudaha iyo dastuurka ay ka wada shaqeyn jireen dowlad goboleed dowladda federaalka waddankaas meeshuu aadan looga hadli jiray, isagana wuu kansalay. Waxaa waajibaadkooda aan u handaleynayaa waajibaadkooda rasmi ah gutay aqalka sare oo assessment rasmi ah kusoo sameynaya inay tagaan gobollada dalka. Mudane guddoomiye, waajib dastuuri ah ayaa naga saaran xaaladda markuu dalkan galo, xaaladda ugu adkeed
baramaku ku jiro madan u yahay inaan gudano waajibaadka naga dastuuriga maxaa xudeynaya shabaab in awood ku yeeshaan magaalada muqdisho madana gudoomiyaha shabaab waxaa fudeynaya dagaal la iclaamiyo waa la gelay cadowga marka loo iclaamiyo dagaal beri waa ku soo socdaa dhaqana laga soo laabanaya uu ku dhiiranaya inuu dagaalka kusoo dhiixo madana gudoomiye kumanaan qof oo soomaaliya ayaa ku dhimatay magaalada muqdisho halkaasi dadkii geystay ee al-shabaabka ahaa 14 October iyo naasa hablood ay ku baabeen shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed waxaa hadda 14 October kasoo wareegtay ku dhawaad hal sano hal bilnima October 14 bilbaa nooga hartay wax ka yar dadkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay ku ukuntay dil madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dilkaasi wuxuu hor yaalla hortiisa ilaa hadda madaxweynaha intuu imaaday hal dil oo al-shabaab muuna fulinin al-shabaab waxay usoo dalxiistagaan inay xabsiyada muqdisho ku nastaan halkay rabaan inay fuliyaan taas ayaa dhiirigelin u ah ma waxaa dhiirigelinaya al-shabaab xildhibaanada qaranka ee ka hadlaya xaaladda dalka mise waxaa dhiirigelinaya kii falki geystay ee boqolaalka soomaaliya ah dilay ninkin uu saxiixad diida yaa al-shabaab oo sharciga dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka doortay sharci kale yaa al-shabaab dhiirigelinaya su-aalaha muhiimka in laisweydiiyo u baahan waa su-aashaas mudane gudoomiye xaaladda hadda uu dalka marayo waa xaalad ugu xumeed ee taariikhda waddanka soo martay hay-adda misa ma qeexna waxa ay tahay ma ciidan nabadsugu waa intelligence caadi ah waa ma military waa maxay tahay dadka loo dhiibay ee lagu yihiin taliyaasha la magacaabay ee loo magacaabay booliiska iyo nabadsugada iyo militariga waxyaabaha dhiirigelinaya al-shabaab waxaa kow ka ah siduu sheegay cabdalla cabdalla taliyihii hore ee 8 sane taliyi ku-xigeenka ka ahaa hay-adda nabadsugidda in si dadban iyo si toos ah ay u wada shaqeeyaan hay-adda nabadsugidda qaranka iyo al-shabaab taasna asaga ayaa qoraal ku caddeeyey asaga ayaa naga hogaansan markuu arrimahaas caddeeyeyna xabsi ayaa loo taxaabay xafiiskiisana waa la jabsaday darajooyinkii ulahaana waa laga qaaday ilaa haddana mawaadinkaasi la dulmiyey meeluu ku dambeeyo iyo xuquuqdiisa meeluu ka gaaray lama hayo mudane gudoomiye taliyaasha waxaa lagu magacaabaa nin toosa saaxiibadhow yaa dadtili kara yaan adeegsadaa laguma doorto karti iyo aqoon iyo aragti ciidan laguma doorto arrintaas ayaa waxay dhiirigelisay shabaab inay dhiiradaan waxaa kale oo dhiirigelinaya shabaab inay dhiiradaan taliyaasha ciidamada qalabka sida oo loo bedelaya saddex bilood iyo labo bilood iyo afar bilood wax ka yar mudane gudoomiye waxaan soo jeedinayaa in dib u eegis lagu sameeyo hay-adda nabadsugidda ee qaranka ciidanka burburka ku socda ee booliiska ana dib loo fiiriyo loona eego meesha uu ku dambeeyey ciidanka la baabiinayay war rasmi aan helayno maadaama guddiga arrimaha guud amniga ku jiro oo shalayna soo gaaray wuxuu sheegayaa uu yaraa 200 ciidanka nabadsugidda in laga ceeriyey shaqadii meel loo daraynaysa jirin arrintaasoo baaritaan rasmi ah aan ku helno falalkaasi waxay fududeynayaan si fudud inay al-shabaab u adeegsadaan falalkooda lidii ku ahaa amniga qaranka gudoomiye dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay kusoo ururtay waddada makal mukarama oo naga sheegay hadda in kaamirooyinka qaarkood in la damiyo dadka lagu amrayo si dadbana loo argagixinayo somalilan iyo soomaaliya wada hadal ma jiro muddo 2 sanaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka way kala tageen shirkii amniga qaranka wuu baaqday xaaladda dadku wuxuu ku jiraa amni darro iyo qallaaso siyaasadeed waadifo amniga iyo siyaasaddana ma kala haraan mudane gudoomiye waxaan aada uga xumahay xildhibaanada qaarkood oo sharafta leh oo saaxiibaday ah inay isma bardhigaan dowladihii hore ee cabdullaahi yuusuf iyo xasan sheekh iyo sheekh shariif annaga cidda aan dooranay baarlamaanka sagaalaad baana lahaa baarlamaanka sagaalaad maan ahayn baarlamaanka doqonaad cidda doorteen oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cidda aan saxiyeen oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya yaa laisku khaldin sidaas ayay ahaan jirtay iyo sidan ayaa maanta tahay annaga ciddaa la xisaabtan waa ciddaas hal su-aalo muhiima ayaan rabaa cidda awooddeedagaana mikrofonka inay soo qabsato ama dadka dood iga dambeeya ee difaacaysa dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaarihiisa 2 sano ku dhawaad ayay xilka hayaan hal degmo oo ka tirsan jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay xoreeyaan xildhibaanka sheegi karaa mikrofonka inuu soo qabsadaan rabaa hal degmo oo xoreen maa bal waxaa lasoo baneeyey tuulooyinkii iyo meelihii istraatiijiga ahaa ayaa dib loo soo baneeyey taas waxay keenaysaa in dowladda ayna daacad ka ahayn inay fuliso
inay la dagaalanto al-shabaab ee ku mashquulsan tahay la dagaalanka siyaasiyiinta dowlad goboleedyada saxaafadda abuurinteeda iyo inuu diyaar garoweyso 2020 ee ka mashquulsay inay qabato wixii maanta taagnaa. Madaxweyne Guddoomiye, waxaan rabaa in baarlamaanka Soomaaliya uu soo dhexgalo khilaafka aadka u halagtayay ee istaajiyey waxa uga hadda taagan ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada quseeso si degdeg arrintaas in loogu gudbado. Madaxweyne Guddoomiye, waxaan walaaca weyn meesha ka muujinayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gaar ahaan hadda ka taagan galbi. Madaxweyne Guddoomiye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka galbi. Inkastoo inkastoo uu yahay madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay, haddana khilaafka labaad ee soo laabtay iyaga ayaa sal ku laha. Waxaa caddaynaya madaxweynaha inuu baarlamaanka markii la furayay hortiisa uu ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waa la shaqaynaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena waa la shaqaynaynaa. La shaqaynteeda galmudug waxay ka bilaabatay in mushiinada laisu dhiibo. Arrintaas waa faragelin qaadan oo rikoorin ah oo laga hayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta waa annaga madaxweyne annaga doornay, ra-iisul wasaare annaga doornay, baarlamaanka Soomaaliya inuu guto waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu hormaro baarlamaanka hadda siyaasadeed iyo tan amni iyo tan dhaqaale wadanka uu sheegay inuu fasiro. Madaxweyne Guddoomiye, dadka waxaa lagu mashquuliyey, waxaan aad ula soconaa isbedelada ka socda Geeska Afrika, Eritrea iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan la soconaa Imaaraadka Sacuudiga la dagaalamay kadibna hadda Itoobiya aan u baaqnay. Itoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayedna jidda ayay joogaan dowladda Soomaaliya goobaan ay ku jirtaa, tila Soomaaliya ku jirtaa darkeedana ma hayso. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin siyaasad xun oo gabidhaca. Madaxweyne Guddoomiye, siyaasadaha khaldan ee mabdahan oo waddanka lagu baabi'inayo waxaa loo baahan yahay baarlamaanka waqti ugu habboonaa waa siinay in waajibaadkiisa dastuuriga ah uu guto si dadan ula xisaabtamo cidda mas-uuliyaddaas kale. Aad baan u mahadsantahay.